Howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ayaa ugu deeqay qalab howlgal iyo kuwa xafiis booliska magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed si kor loogu qaado ammaanka loona hagaajiyo xaaladaha shaqo ciidanka. Qalabkan ayaa waxaa ku jira 130 katiinadaha lagu xiro dambiilayaasha, 8 budadka ah, 65 sanduuq oo qalmaan ah, 130 xirmo oo waraaqo ah, 130 feelasha xafiisyada iyo qalab kale oo loo qaybin doono saldhigyada booliska afgooye marka xudur Bardaaliyo Baydhabo. Isaaq Cali Subag, wasiirka ammaanka maamulka Koonfur Galbeed oo gudoomiyey qalabkan, ayaa uga mahad celiyey AMISOM gacanta ay ka siiyeen ciidanka booliska maamulkaasi. geenka may la wareegay alaab leenka tirgali intii ka hormariyey amniga oo magaalooyin badan oo kumidata afgooyi marka xudur Bardaal Baydhabo alaabta soo iska jirta 130 xabo oo katiinadii dadka dambiilalka la kiraayay iyo stationery ciidan badan oo inay iska jiraan faylal qalmaan walaaliba oo leenka tirgalay intii oo saldhigyada booliska ka shaqeeyaan waan leenka baahnahay. Runtii AMISOM booliis iyo alaabtun aan ka deeqday intaasu degmo aan hataa sheegi saldhigyadiyo isleenka hormari ama leenka shaqeeyay la hormari amniga degmooyinku oo alaabtun aan ka tirgalay. Runtii AMISOM booliis mar walba may la garab taagin jina ciidamada booliska Soomaaliyeed gaar ahaan aan Koonfur Galbeed. Muqtar Adum oo ka tirsan booliska AMISOM una qaabisan Koonfur Galbeed ayaa sheegay in wax badan laga qabtay hagaajinta howlaha booliska iyo xirfadahooda. The purpose of the support is for the assist the sideways state police for the observance of the human rights in the course of their activities. As you know, AMISOM police has been supporting Southwest State Police in so many angles. Last month in February, we took them through a course on the community policing for 25 police officers of the Southwest State Police. And the earlier this month of March, we have done a course on human rights protection for the Southwest State Police, which comprises of 50 participants for 10 days. Abdassar Gule, Shabella TV.